بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام وعن صاحب يالكسور وادا وركا أفريكا كيوي تيفي حرون تي صدحي جوهر فضو بدا وركينا أكودا وندونتان وحا كميت نفنية إن شاء الله. رئيس الوزراء الدولة الصومالية حسن علي قيريه وشعب الصومالية أغبا قي إن أي كفو قادان وحيابها لحد إلى قبائلك dagaal u dhaxay laba maleeshiyo beeleed oo wali ka socda deegaan hoostaga degmada Matawan ee gobolka Hiiraan. Qarax miino saaska ay ka dhacay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Wadiyar garowga munaasabadda Ciid ul Fidriga oo laga dareemayo suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hiirshabeelle. tartamada kala duwan ay qabanayso warbaahinta City FM oo weli si habsami leh kaga socda xarunta idaacadda City FM. Qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaal. Warkana waxaa idin aan baqaadi doonaa anigu Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.